سليمان أحمد محمد ديري النعنع والله اللي تلفزيون كيستر أي أساد وجوتشو بهذا الكسو يري قد الدفاع بلان أو هاي نوير كسو قاد دونان سومالي لان وحانو حلمان نعنع وعدكم مري إن دقال كاو تلمامي بلان إن يكون باغدي إن يكون بربر دون تم قال هذا قروي واسدو هذا الكود دقي حلمان نعنع إيه يسوق هذا إنه وحيد تعرفين تشوفنا وحنا نتذكر كمسلمين تا أمير كسيتشوا in Somaliland especially madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka marwiin koodi saddex gool qaran waxaan leen ciid mubaarak muqaddimo ma leen ilaahay ciida ciideeda inaku caafimaad qabna oo xornimo wan haysanay aynu ictiraaf kelin allahayna allahayna tuso in shalay nimanka hadlayay in waxaan leeyahay quraan jecel iyo nimanka halka ku hadlay waxaan leeyahay in waana taqaana isbaramayno annagu waxaan ku dhaaranayna haddii adduunyada waxaan u sheegayna annagu nabad baanu doonaynaa gurigii baan nalagu soo doontay maalmaha ciidda ayuu nimankaas soo dhaarinayeen ay soo dhaarteen ay wax walba ku soo dhaarteen waxaan leeyahay wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi baan leeyahay haddii aad far soo dhaqaaqdaan adduunyadaan u sheegaya inaad garowo ka qaxi doontaan garowo waa la degi jirin looran doono ragga kaas horey waa raggii markuu adeerkaa waad garanaysaa adeerkaa markuu annagu boqol ninabuna ayuunagu soo duulay maanta anaku dowlad oo calan leh oo ciidan leh ayaa doonaysa inaynu hajabtaan wallaahi baan ku dhihi wallaahi waan ku celinaya inaad garow ka qaxi doontaan oo garow noqon doonto meel degaan diga garow calule waanu gelina baan lenay ogaada markaa aal soo bilaaba baan lenay markaa dagaal bilowdaan ayaa garan doontaan dhadhamadiisi iyo macaankiisa qaraarkiisa markaa saari doontaan anakuna soo waxaan waana soo dhamaysan anakoon mayno waa qunaan jecel waa belaayo jecel belaayadu jecel inagu heli doona baan lenay isagii ku warkii la taagnaa ugu dambeyntii xil dhibaanaana wuxuu ku baaqay in dadka danyarta la caawiyo xilliga ciidda isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi waxaan kale ku darayaa maanta ciidda weeyaan waa ciidaladxi weeyaan dadka masaakiinta hal caawiyo adeer hal caawiyo baan leenahay qofkii qof dhaamaba hal caawiyo baan leenahay ee muslimka yaan loo kala dayin waa somaliland iri cid kasta oromada cid kasta qofkii muslimna ee jaarka kulaa qof walba caawiyo baan leenahay adeer hayaalo oo adeer hayaalo Isman Ahmed Isman Star TV Hargeysa.